madaxweyne ku-xigeenka soomaaliya cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliciyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga wasiirka horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa magaalada berbera kaga soo qayb galay munaasibad lagu daahfurayay dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey dekedda kalluumaysiga ee magaalada berbera iyo toddoba duniyadoo lagu wareejinayay wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga toddobadaasi duniyadoo lagu sameeyey jaamacadda culumta badda ee magaalada berbera ugu horeyn munaasibaddaasi oo ka qabsootay hotel maasoor hadalla ay ka soo jeediyeen maayirka magaalada berbera cabdishakuur cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil maxamed cismaan ayaa labada mas-uulba waxay soo dhaweeyeen lagu furayo duniyo loo sameeyey dadka kalluumaysatada ah oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumaysi aad iyo aad bay annaga muhiimad gaara noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka saaxil iyo dhammaan qeybaha kale aanu ka mas-uulka nahay ee degmada berbera oo simaada iyo kuwa kale somalilan iyaguba ka faa'iidaysanaya runtii aad iyo aad anigu waan ku faraxsanahay aan soo dhaweynayaa dhibaatooyin fara badan baa ka haysan jiray isticmaalka hadday tahay shidaalsiinta hadday tahay biyasiinta marka ay laashashku qaadanayaan adeegyada aad bay runtii ugu dhibanayaan maantana sida loo hagaajiyey dawadoogna waa la arkaynaa dekedii yaray inta la hagaajiyey baa harraa la raaciyey oo leerkii ka baxayaa oo biyihii laga qaadanayaa oo shidaalkii laga qaadanayaa oo runtii wax weyn oo sare u soo qaaday kalluumaysatada ay tahay wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga xasan gaafaadhe isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey waxa uu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dhiska lagu sameeyey dekedda kalluumaysiga ee magaalada berbera iyo toddobadan duniyada lagu wareejiyey wasaaraddiisa maalgelinta ay bixisay dowladda dhajku dowladda norway sorry ee ahay soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay toddoba doonyood laguna dayactiray laguna ballaariyey dekeddii kalluumaysiga oo maanta aynu taagannahay dhammaystirkii iyo xafladii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda madaxweyne ku-xigeenka soomaaliya cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliciy ayaa isaguna dowladihii soomaaliland ka taageeray dib u dhiskan lagu sameeyey dekedda kalluumaysiga ee magaalada berbera uga mahadnaqayrtiinoo ah inaan halkani maanta kula wareegnay toddoba doonyood oo dalka lagu sameeyey iyo dayactirkii dekedda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa ayadnaa furnay aada iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada hawshani naga shaqeeyey ee ahaa dowladda norway ulisa runtii oy nagu cusubtay runtii faawo mar walba aydinla joogtay ahayd howlo badan wax nagala qabata mubaarig nirig telefishinka caalamiga star tv magaalada berbera